warkii aan daraad inaan lahaa Itoobiyaanka mid kee weey mad kala bixinaayo waad ogeedeen marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkaan keenay oo meel u socod ilaa hadda anagu aan wali fahmin dawladdana warcad aan wali ka soo saarin oo warka la isu dhiibayo shacabiga Soomaaliyeed idinka idin gardhiganaya aniga dawladda kuwa Itoobiyaan taageero Itoobiyaan jecel idinka jawaabtaas idinka sugaaya ninkii in nala ku joojiyaa la rabaa oo inaan hadalna la diido oo nala afduubo waxaasna anaga mar ma yeelayno ducadeena ku meel marayna hadaan u dhimanayna taa xaq waa sheegayna barka Ilaahay nagu jeclaanayo intu qofna jeclaan laha anna waxa nagu muhiimsan inuu Ilaahayna jeclaado xaqa cid aan kaga dhuumanayna male dalkan waa u dhaaranay ee marka wixii jiran idinku waa ogtihiin wixii kalena waa idin soo gudbinayna waa socon weyn aan ararna la yiraahdaa ee ani war aan fahmi kara ma ahan nin gaari gacan wado nin xamaali ah nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay canshuura laga goynayaa meel ay ku taal ani wali ma arkin bacdu salaan waa idin soo xiisay marka ugu horeeyso mar labaad waxaan idin leeyahay sida aad ka warqabtiin hadal aan daraad halkan ka soo jeediyay baarlamaanka hortiisa aad dowladda federaalka waxay ku bixisay qarash inay warkeygii ay war soo kor saaraan hees oo jaa'ifa ah oo xidhibaanada karaamadooda iyo sharafkooda wax u dhimaya halkan laga soo jeediyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas inay dhacdo laakiin shacabiga Soomaaliyeed waxaa aad ugu mahadsan tihiin in arrintaas ay ka falceliseen midda labaad waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad inaan lahaa Itoobiyaanka mid kee weey mad kala bixinaayo waad ogeedeen marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkaan keenay oo meel u socod ilaa hadda anagu aan wali fahmin dawladdana warcad aan wali ka soo saarin oo warka la isu dhiibayo shacabiga Soomaaliyeed idinka idin gardhiganaya aniga dawladda kuwa Itoobiyaan taageero Itoobiyaan jecel idinka jawaabtaas idinka sugaaya ninkii lacag qaaday $3 million iyo bar Itoobiyaan u geeyo hub soo gatay aniga dadkaas Itoobiyaan ninka jecel gartaas idinka idin taala waxaan idinka codsanayaa arrintaas inaad ka falcelisaan dalkan annaga iska leh waana difaacayna waana u taagannahay afkaa la rabaa in nala qabto laakiin xaqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno ducadiinna meeshii laga soo wado aadaan u mahadsantihiin waa idin salaamaya asalaamu calaykum waxaa jira xildhibaano badan oo hadlay baa jiray kooxdan faneedka waaberi ee ka tirsan wasaaradda faafinta adiga muuqaalka keliya maxay u soo qaateen in nala ku joojiyaa la rabaa oo inaan hadalna la diido oo nala afduubo waxaasna anaga mar ma yeelayno ducadeena ku meel marayna haddaan u dhimanayna taa xaq waa sheegayna barka Ilaahay nagu jeclaanayo intu qofna jeclaan laha anaga waxa nagu muhiimsan inuu Ilaahayna jeclaado xaqa cid aan kaga dhuumanayna male dalkan waa u dhaaranay ee marka wixii jiran idinku waa ogtihiin wixii kalena waa idin soo gudbinayna taageera idinka fadhina habeen iyo maalin waxba ha naga hakranina waxna idinka hakran mayno arrinta canshuurta ka war taas waxa weeye waa socon weyn aan ararna la yiraahdaa ani war aan fahmi kara ma ahan nin gaari gacan wado nin xamaali ah nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay canshuura laga goynayaa meel ay ku taal ani wali ma arkin war aan fahmi karana ma ahan taas shacbiga ayagaaba jooga markii kuleelka uu taabto ka hadli doona wayna banaan bixi doonaan annagana fariintaas dawladda waa gaarsiinay waana ku celcelinaynaa annaga idinkaa idin difaacaynaa dulmiga idinka difaacaynaa cadaalad darrada idinka difaacaynaa waxaa noo ballan ah waddankan oo la qaboobay Soomaaliya wada siman tahay nin walba nabad ku naaloonahay sidaasaa noo ballan ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah